bismiillaahi raxmaan iraxiim akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow jimco wanaagsan waa abaa bishaalabada kun iyo afar iyo labaatanka madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafe muxamed cumar oo maalmihii lasoo dhaafay kursigiisa loo dardaarwarinayey ayaa isaguna waxa uu u quusgooyey abiy axmed cali iyo muuse biixii oo rajo ka qabay in uu ka taageero qorshaha lagu faragelinayo dalka soomaaliya ciidan ahaan iyo weliba siyaasad iyo dhaqaale ahaanna madaxweyne mustafe moxamed cumar oo markii ugu horreysay deegaanka soomaalida uga dabaaldegay aasaaskii dowladda deegaanka soomaalida dhidibada loogu taagay soddon iyo saddex sano muddo haatan laga joogo magaalada goday ee xarunta u ahayd xilligaasi dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxaa uu soo gebagabeeyey dabbaaldeg todoboberi socday oo shacabka soomaaliyeed dib loogu xasuusinayay maalinkii dhidibada loo taagay deegaanka soomaalida iyo sidoo kale in ay yihiin ummad leh maalmo qaran oo iyaga u gaar ah ayada oo laga duulayo is-afgaradkii magaalada adhisababa ay ku gaadheen kowda bishii janaayo ee bilowgii sannadani muuse biixi iyo abiy axmed cali ayaa waxaa uu dalbaday muuse biixe cabdi ciidamo ka taageera dhinacyo kala duwan gaar ahaan weerar lagu qaado magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool taasi oo qabashadeeda uu doonayay etoobiya oo adeegsanaysa deegaanka soomaalidu ciidamada ay leeyihiin in ay u soo gacangeliyaan ayaa madaxweyne mustafe muxamed cumar uu gaashaanka u daruuray diidayna hal askari oo ka mida ciidanka deegaanka soomaalida oo duullaan ku ah soomaaliya in uu xadka ka tallaabo waxaana madaxweyne mustafe moxamed cumar sidaan idinla wadaagnay warbixinnadii hore ee halkan aan ku baahinay uu si cad u, u sheegay intaa madaxa ah haddii laga goynayo bal kursigu ha dambeeyee inaanu marnaba amraynin in, marna in askari deegaanka soomaalida u dhashay uu ka dhaqdhaqaaqo qayb ka mida dalka soomaaliya iyada oo loogu danaynayo koox doonaysa in ay sii cimri dheeraysato talada meel ay markaasi xukumaan arintaasi iyadaah oo si weyn loo qaadaadhigay warbaahinta qaybaheeda kala duwanna ay dooda kala duwann ka qabteen ayaa haatan waxaa soo baxayay hadallo sheegaya in madaxweyne mustafe moxamed cumar karkaarka la weydaarinayo oo weliba digsigii dabka la saari lahaana la diyaariyey macnaha kii lagu beddeli lahaa madaxweyne mustafe moxamed cumar waxaana madaxweyne mustafe moxamed cumar oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo weliba dadaalada abiy axmed cali uu ku doonayo koox isaga madiidin u ah in uu keensado guud ahaanba maamulada kala duwan ee dalka etoobiya iyo weliba xukuumadda isagu uu garwadeenka u yahay uu bilaabay weerarro dhinaca siyaasada oo uu ku qaadayo qaar ka mid a madaxweynayaasha dowladeegaaneedyada waxaana xogtu ay sheegaysaa madaxweynaha deegaanka oromada shamles abdisa iyo madaxweyne mustafe moxamed cumar oo gebi ahaanba awaamiirtii iyo qorshayaashii uu doonayey ay isla fahmi waayeen inuu karkaar ka weydaariyo haddaba maxaa dhacay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustefe moxamed cumar oo u muuqda haatan inuu taariikh cusub hoosta ka xariiqaya shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan jamhuuriyaddii xorta ahayd ee soomaaliya iyo e weliba kuwa deegaanka soomaalidana farta ugu fiiqaya meelaha ay wax ka hadlaysan yihiin ayaa waxaa boggiisa facebooka uu kula joog joogsaday qoormo gaaban oo xambaarsan nuxur aad u gudo ballaadhan u qota dheer qof walbaana aanu fahmi karin madaxweyne mustafe muxamed cumar waxa uu si cad ugu quusgooyey abi axmed cali iyo muuse biixe cabdi kuwaasi oo sida aan horay u sheegnayba ku hungoobay damacoodii ahaa in ciidamada deegaanka soomaalidu ay ka qayb qaataan faragelinta gudaha dalka soomaaliya siyaasadaha isdiiddan ee ka jira ayada oo dhinaca la saarayo kooxda muuse biixe cabdi uo hogaamiyo ee ku fashilantay maamulkiihrgysa hogaamintiisa madaxweyne mustafe muxamed cumar sida muuqata waxaa uu dib u xasuusinayaa shacabka deegaanka soomaalida marxaladihii ay soo mareen iyo sida ay uga qayb qaateen dagaallo aanay iyaga wax dan ahi oogu jirin sidaasi daraaddeedna waxa uu muujiyey in maanta ayna ahayn maalinkii sida sahalka ah wiilal deegaanka soomaalida u dhashay iyo gabdho deegaanka soomaalida u dhashay dane ummad kale dabka loogu shubi jiray taasi ma dhacayso quraanjay ku quuso kii quudarraynayaow ka qanac oo adiguna dib u liq candhuuftaada ayaa si cad uu u leeyahay madaxweyne mustafe moxamed cumar tani oo ah dharbaaxo kulul oo ku dhacday abii axmed cali iyo muuse biixe cabdi dhinaca kalena muujinaysa in madaxweyne mustafe moxamed cumar uu yahay shakhsi leh go'aan qaadasho marka ay hawshu khadhaadhaato amaba yaa maali jirayay maalinka ay joogto qormada kooban ee madaxweyne mustafe moxamed cumar uu ku taagtaagsaday malahayga maskaxdana uu u tuujiyey shacabka soomaaliyeedna uu wax badan ku tusaalaynayo kuna tusayo gaar ahaan kuwa deegaanka soomaalida jamhuuriyadda xorta ah ee soomaaliyana uu u muujinayo in aanu raalli ka ahayn ka madaxweyne ahaan iyo ka shacabka deegaanka soomaalida ahaan dhibaatooyinka dhinaca etoobiya ay, ay kala kulmayaan iyaga oo soo dhex maraya kooxda fadhigeedu yahay magaalada hargeysa waxaana uu yidhi shacabka deegaanka soomaalidu wuxuu la soo darsay marxalado adag oo qayrkii ka reebay waa xaqiiq shacabweynaha deegaanka soomaalidu waxa ay la soo darseen muddo dheerna ay la soo daalaadhacayeen dibindaabyooyinka iyo hurgumooyinkii ka dhashay dhibaatooyinkii cadawyadii kala dambeeyey ee etoobiya ay kala kulmeen kuwaasi oo khayrkood ka reebay geyeysiiyeyna marxalado adag ayaa uu leeyahay madaxweyne mustafe moxamed cumar oo anigu aan yacni intaa fasiraada ah aan ku darayo isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi madaxweynuhu uma xiise qabo shacabka deegaanka soomaalidu maanta mana xamili aro uma xiise qabo mana xamili karo shacabka deegaanka soomaalidu colaado iyo cabudisyo ka dhasha dhulkooda oo noqda meel loo soo raro dagaallo aan iyaga dan ogu jirin warwaaisfahanay baan filayaa waxa uu leeyahay madaxweyne mustafaee muxamed cumar shacabka deegaanka soomaalidu maanta xiisa uma qabaan mana xamili karayaan oo malaha dul ay ku qaadaan colaad lasoo safriyey ama broxy wor inay noqdaan oo iyaga oo wakiilka ah itoobiya in ay ku duulaan qayb ka mida soomaaliya oo ay qayb kale oo soomaaliya ugu hilinayaan maanta shacabka iyagu xiisaha ma qabaan mana xamili karaan mana qaadi karaan diyaarna uma aha colaaddaas iyo dhibaatadaas iyo colaadaasi oo xambaarsan amaba ay ku hooslamaan yihiin caburisyo ka dhasha gudaha dhulkooda yacnii iyagiina in laysu adeegsado inle qaar baa diidi oo ka soo horjeysan marka ay xukuumaddu qaaddo tallaabada noocaasa qaar baa diidaya qaarkaa in la caburiyo la cadaadiyo cagta la saaro waa dhibaato iyaga dhexdooda laysugu adeegsanayo taana shacabkayagu maanta ma aha kuwa leh dul ay ku qaadaan oo ay ku xamilaan deegaankayaguna ma noqonayo meel loo soo xawilo ama loo soo raro dagaallo iyo colaado iyo balaaye iyo baas isbarkan oo aan iyaga wax dan ah ama deegaanka iyo dadkiisa aanay wax dan ahay oogu jirin yacni colaada etoobiya ay doonaysa soomaaliya inay la gasho waxay doonaysaa ayuu yidhi madaxweynuhu shacabka deegaanka soomaalidu inuu boddhigo u noqdo oo ay noqdaan ciidanka deegaanka soomaalidu iyo wiilasha iyo gabdhaha deegaanka soomaalida inta la askareeyo inay iyagu noqdaan gacanta ugu horeysa ee yacni la isticmaalayo taana maya never ever ayaa uu leeyahay madaxweyne mustafe moxamed cumar isaga oo madaxweynuhu sii wataa hadalkiisa waxa uu inaleeyahay waxaa wax lala yaabo ah ama noqday wax lala yaabo waa wax lala yaabo oo lala cajabo ayaa uu leeyahay in loo arko in ay yihiin shacabka deegaanka soomaalidu xaabo lagu shidi karo maalintii cid kale dareento in muraadkeeda ama muraadkeedu ku jiro inay iyagu gubtaan waa hadal aad iyo aad uxigmad badan waa wax lala yaabo waxaa cajaa'iba buu yidhi ahna wax lala yaabo oo aan qof caqli iyo maskaxlihii qaadan karin in kuwa aan annagu caqli iyo dhan walba ka horrayno in ay u arkaan shacabkanagu in ay yihiin xaabo dabka lagu shidi karo maalintii cid kale ay dareento gubashada dadkannaga in muraadkeedu ku jiro oo uu ku fulayo oo markaasi ay gubtaan shacabkayagu kuwii kalena ay helaan muraadkii dantii iyo ujeeddadii ay lahaayeen war hadalkaama hadal ka badan ama xigmad ka badan miyaad arki lahaydeen qaar badan baa maanta yacni hadalkayga dhibsan doona waxba ha dhibsanina waa xaqiiqda iyo waaqica dabta madaxweynuhu meel kale ayuu ka dagaalamayaa waxaa u muuqda waxaynaa inagu arkaynin waxa uu og yahay wax aynaa inagu ogeyn aad iyo aad buu umahadsan yahay madaxweyne mustafe moxamed cumar guud ahaanba shacabka deegaanka soomaalida waxaan leeyahay warbixintan amaba qormadan kooban baahiya cid walba gaarsiiya si marat gudbiya madaxweyne mustafe moxamed cumar waxa uu si cad u sheegay wixii lala doonayay deegaankeenna ee isagu uu diiday hadday doonto ha ka ahaato kasbasho sacab beerlaxawsigii iyo waawaray iyo kursiga igu xajiya haday taay war halagu xajiyo hadii lagu xajin karo waad ku xajin <muchin> kartaan kuxajiya xaq buu leeyahay ku xajiya waa maaragtato mudan <muchin> yaha ku xajiya intii meel kale iyo mid kale la keeni lahaa iskala maragtato meeraysta isaga wada meeraysta wax badan waa hubaa inuu ku wanaagsan yahay wax ah badanna uu ku xun yahay siday dooniba ha noqoto kolley aniga xidhiidh ma lihin dangaarana kamalihi haba yaraate ee intii uu meeshaa tegayna waxaan filayaa inaanan aragti baad sheegiya aadna xitaa ismaqlin haddiiba uu maanta baajiyey oo diiday oo uu ka hor yimid in ciidanka deegaanka soomaalidu muuse biixi ay u adeegaan gobannimo geesinimo dadnimo mas-uulinimo madaxnimo raganimo wax walba oo wanaagsan ayuu ku wanaagsan yahay liqa wixii hore oromana kuma dhacdo abiina kuma dhaco cid kalena kuma dhacdo haddii shacabka deegaanka soomaalida uu garabka saaro uu ogaado iyagu inay yihiin kuwa uu madaxda u yahay ee xilkana ka qaadi kara kuna hayn kara etoobiya oo dhan hadday isku timaado agtiisa qori lagama jabin karo waa loo dhiban karaa waa loo daafici karaa waana la diidi karaa danaha etoobiya haddii uu uga ba'ay shacabku dab inay galaan oo wiilashoodu dabkaa ku gubtaan oo dana dad kale aynu innagu u dhimanna hadduu diidey mahadsanid baan lehay mudane mustafe moxamed cumar tan iyo isaragmaqal dambe mar kale iyo jimco wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibbadahaweda nagala socdo